maamulka degmada dharkeenle ee gobolka banaadir oo uu horkacayo gudoomiyaha degmadaasi guhaad sheekh xasan iyo ciidanka amniga ayaa si wada jir ah u fuliyey howlgal lagu soo qabtay tiro dhallinyaro ah oo la magacbaxay ciyaalweero kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay caqabad ku ahaa xasiloonida iyo horumarka degmada islamarkaana geysanayay falal gurcan oo ay ka mid yihiin dil iyo dhac gudoomiyaha degmada dharkeenle ee gobolka banaadir mudane guhaad sheekh xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa digniin adag u diray dhallinyarada la magacbaxay ciyaalweero kuwaas oo uu sheegay inay khatar ku yihiin xasiloonida iyo nolosha dadka degmada ku nool. Runtii maamulkii iyo hay-adihii amniga oo iskaashanaya awaamiirta madaxda gobolka banaadir hadday noqon lahayd duqa magaalada Muqdisho iyo hay-adaha amniga annagoo fulinayna waxaan bilownay in aan hogaamiyaashaas guryahooda kala soo baxno, xarumahooda iskuullada ay wax ku bartaan kala soo baxno, si khataraha naftooda ay gaarsiinayaan iyo kuwa ay bulshada kale u geysanayaan looga hortago. Waxaan rajeynaynaa in guud ahaan degmada Dharkeenle ay ka cirib tirmaan. Runtii tan iyo howlgalkaas markuu bilowday, kuwo badan oo ayaga ka mid ah way farxadeen, kuwo badan oo ka midna waan soo qabqabannay. Howlgalkiina wuu socdaa. Magacyo kala nuuc ah oo qaab daran iyo dhallinyaro si aan habooneyn bulshada uu soo bandhiga ayagoo dhib geysanaya ama qof dilaya ama qof dhaawacaya oo aysan u muuqanba khatartaas ay geysanayaan inay tahay mid faldambiyeed weyn ka dhalanayo. Runtii waxaan la qabaa mas-uuliyiinta halkan ka hadashay, waalidiinta doorka ugu muhiimsan ayagaas kale, ubad aa muddo kusoo tiir iyo tacab beeshay, kusoo dadaashay korintiisa, waxbarashadiisa, si maalaayacniya inuu noloshiisa ugu baxdo ciyaal gaangis ah oo middi ku dhifta amba dhib kale ay u geystaan oo dhagax ah u dhinta. Wax badanaa ka bedeli kartaa ilmaha ka warqab hooyo, ilmaha ka warqab aabo, haddii lasoo xirin ha ka daba imaanin. Waxaa la yaab leh hogaamiyaashii 24 saac lasoo xiraayay qaar ka mid ah in makhribtii maraan xarunta degmada joognay waalidiin badan inagu imaadeen oo qaarkood ka cabanayay in dhib ciyaalweere ay geysanayaan. Marka waalidkaas waxaan u aqoonsanaynaa in uu raalli ka yahay falandambiyeedyo dhacaayo. Hay-adaha amniga iyo sharciga waxay ka helaan inay leeyihiin ka maamul ahaan, ka hay-ad amni ahaanna waxaa naga go'an inaan cirib tirno insha allahu tacaala ciyaalkaas weerarada. Waxaad ogtihiin 10-kii dambe ee ramadaanka soo dhow waxaa bilaabanayo taajudkii. Ma dulqaadan karno in muslimiinta cibaadaysanayso in caruur yar oo caasi waalideyn ah oo waalidiintoodii kasoo cararay amba ay waalidiintii gacanta qaban waayeen muslimiinta inay cibaadada dhaafiyaan. Gacan biraan ku qaban doonaa insha allahu tacaala. Ciddii la qabtaana ma noqon doonto in ay la dhaho ciyaalweere aheed ee 24 saac la xiro. Waxay noqon doontaa qofka ugu yar inuu sannado xabsi soo leefo haduu la yiraahdo. Kuwa hadda xiranne sharcigaa lala tiigsan doonaa, kuwa soo socdana dhammaantood. Marka waxaan leenahay waalidoo weli jaanis haysataa ee ilmahaaga gacanta qabso, ka celi muslimiinta ay dhibayaan. Haddii aad ku fiirsato ubadkaaga oo aan qaan gaarin qof dilo, dembiga qaybaa ka tahay. Waxaan leenahay marka warbaahintan aad ay u mahadsan yihiin. Qolooyinka kale saaxiibadeen ah isticmaala baraha Facebook-ga dibadaha joogana waxaan leenahay walaalayaalow, views wax kale ku raadsan kartaane argagax ummadda ka daaya. Dhib wuu dhacaa, laakiin maalin iyo habeen waxaan u taagannahay inaan dhibkaas xalino.